ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay wixii uu qabsamay gudiga taakulaanta ciidanka qalabka sida ee dhawaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Munaasabad kaalmo loogu yaboahay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil iyo siyaasiyiin. Guddiga taakulaanta ciidanka ayaa sheegay inay diyaariyeen dariiq ay shacabka Soomaaliyeed ku soo gaarsiin karaan kaalmada ay ugu talagaleen in lagu caawiyo ciidankooda. Ra'iisul wasaare Qeer ayaa xusay muhiimadda ay ciidamadu u leeyihiin dal kasta iyo sida Soomaaliya ay maanta ugu baahan tahay soo celinta karaamada ay lahayn ciidanka dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa baaq ku aaday inay ciidamadooda taageeraan u diray bulshada Soomaaliyeed, ayna garab istaagaan howlaha lagu horumarinayo dhismaha qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. meeshii ugu wanaagsanaa labaatan labaatan iyo kow sagaal iyo toban labaatan iyo shan iyo gabar Soomaaliyeed oo da-deeda ay tahay meeshii ugu wanaagsanayd oo hooyadii iyo aabbihii soo koriyey ay yidhaahdeen waxaan raalli ka nahay inaad naftaada ku bixiso qaranimada Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad isweydiin leh, haddii hooyo iyo aabba caruurtaas soo koriyey ay taas karteen, haddii iyagu ay wax walba ka doorteen inay naftooda bixiyaan, idinku haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, maxaad u gooshiin qaranimada Soomaaliyeed? Caawa, su-aashaan raba in halkaa la isku weydiiyo looga tago waa su-aashaas iyada. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo markii aan bilownay shaqada dowladnimada oo madaxweynuhu aniga ra'iisul wasaare ii magacaabay, waxaan idiin sheegnay inaan ka shaqayn doono waxyaabaha soo socda. Kow, inaan ka shaqayn doono inaan bilowno sidii darka loogu samayn lahaa shuruuc, shuruucdaasoo nagu caawisa inay naagto. Xukuumaddu waxay maraysaa inay dhammaystirto in ku dhow 20 shaqo. 6 bilood gudahood waxaad arkaysaan waxaan soo dhammaystiri rabnaa 20 sharci oo mid walba uu wax ka bedeli doono shacabka Soomaaliyeed. sida dadkii walaalahay halkan ka hadlayay naga horreeyay ay sheegeen inaan wax ka qaban doono mid ka mid a astaanta qaranka, mid ka mid a waxaa isku haya shacabka Soomaaliyeed, amniga magaalada Muqdisho. Waxaan bilownay inaan ku bilowno xoog, xoolo iyo maskax Soomaaliyeed oo keliya. Inta aad dareemaysaan in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabtay, waxaan dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa, waan rabaa inaad ogaataan inaanay jirin cid dibadda ka timid wax ku darsatay dal iyo qofba. Waxaa lagu sugay amniga maskaxda ciidamadeenna iyo madaxdeenna, xoolaha canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed, iyo dhiigga wiilasha iyo gabdhaha dhinacyadeeda taagan. Waxaa ka fikiraysaa marka, haddii aad igu raacsan tahay in amniga magaalada Muqdisho uu ka soo roonaanayo annagoo tabarteennu yartahay, waa inaad igu raacdaa haddii annagu aan isku tashanno inaan gaari karno meeshaan rabno. Waxaan idiin ballan qaadnay inaan ka shaqayn doono dowlad wanaag oo qof waliba oo dowladda u shaqeeya mushaar la siin doono. Aana ku dadaali doona in qof walba oo mushaar la siiyo dowladda u shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u sheego in sanadkan 2017 waxaan doono sanad qof walba oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya, ha ahaada ciidan iyo shacab ama kharash dowladda lagu leeyahay oo ay gashay 2007
إنه نقول دورة سنة مشار والبر اللي بحيه خرج والبر اللي بحيه دولة الصومالي أنا وحدين أهل قلبي. فادقوسوا علينا يا لبضة كون يتطبي تون كديسمبر صدر يكون إذا هدي لا إرادو وحنكو صوتا ميستري دونا أهل كنوك شيء هدية دولة دوشة غيسة المشاركة هذه هذا الشيء جنايو إلا ديسمبر هدية إذا انتهي هدية شغالتها هدية كش غيسة حفيز دولة دينا أتهل الدونتو لعجة حفيز كاد وقص عض وحق ولا عض حق ولا أنت أسمع عن قدرة يا إن أنا إمام ملكة أنا رجعي مدعينا فرماجي مسؤول كنا هاي لبضة كوني تضبضة إن أنا خرج دينا دلك سوام على دكان الدول. وعن دين بلن قاضي مركان رجارة هنقضي إن نكبر لاب الدون اللي حد بلوضة وقه الرئيسة إن دتك شغلوا أبوه. وعن مرغاتي كتهين قبل كبنادر إنه بلاب شغالة سنتي كم كوري. عادين بلن قال يا سنة كنت أوصل دمانا إن كنا قاعد دانو كنا واقع دانو إن كنا نان كلا لقاش قال يسين دانو قبل كبناء دريء قبل لا تدل كأمر عادين بلن قال نين الله تقال دانو مسوق ما سوق وان بالله ناي وحاول النور تاجن وحان قدر ناي برلمان كا إن إنسان سحيان شرع يلا تقال كم مسوق ما سوق سلا أبو رجدي حرقه أود أوله إنه قف ولبت دبقة للصاقة بتسوي حرم محكمة كانوا هدير لقوا أرض مصوماسو سيدا استراد ديد وحنلا النهاية برلمان دي صوماليات فضلا عن صحية شرحية اللي تقال لك مصوماسو مرجعان شغلة باللوني وحامكو باللوني إن نرادو دلكني وإنو كرد عا دريقو اسكو في الله إن شغل أبورنو ومهيب إن مصوماسو قللتا قالمو وحرو مرككو والي ومدو صوماليا لكن سيدتك صوماليا وبقول كيبا تدبات الإشان قللي يرادو ويبديهين أنت الكود القيب والنقضان وإن قالها ذلك الكبرياء سيد قالها ذلك الكبرياء على مدينة الدين شيخو من نيرة قال قيب خالتان مد وحايت هاي وإن نحوق سارنا إن تلك الدبلوميسا وإن نكب اللونا كب أنت نقالها إلا صون وليو تبدوسك ذلك وأنا لسا جدتك سكولة سبتالة وأنا لسا هي هذه الدولة أو أحمقالة مغدشة يقبلة دالكورة دالكيني أيها بلعدي سيصون نقونا إيسا هذه قدي بلشدة أيها صون نقونا أيها نقاليه أيها أكروك أيها أمدين أنا شقي وابو رئيسا ما دام أن الكشك دول دوناك يكوب على قاضها يشغى أبورك وحديم بلن قاضى يا هديرة يرادو لحدة بلوض وحدة بلابطة ما هتهم بلابطون لحدة بلوض وبلا ما الله بأي كتكت إن أنا ديم بلن قاضي دونا مركة دبر هرتي إن ما دين الدين شيء دونا يدو الدبلوني صحيح هذه تلك يجدت كوتنك قوة كمل سيدان هروشيغي دولة نمدوا إنو عدوا ربا وقعندك قبطوا
arinka labaadoon rabay inaad ku baraarugsanaataan waxay taa marka maxaan ugu soo noqon la'nahay dunida, maxay khasab u tahay inaan mar walba dunida tuugsano? Ma isweydiisaan anaa idiin sheegaya waxay tahay dalkeenna nasiib daro waxaa lagu leeyahay deyn gaaraysa $6 billion. Shacabka soomaaliyeed inay maqlaan, soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacag ku dhow $6 billion. $6 billion waxaan rabaa gabdhuhu way ka naxeen, laakiin inay dhegaystaan, waxaan xal lahayn ma jiraan adduunka. Si markaa dunyada anugu soo noqono waa inaan soo gaarnaa meel adduunyadu ay ka arki karto in deyntii nalo kaga deyn karo. Si deynta nalo kaga daayo, waxaan rabaa inaan u sheego qof walbo Soomaaliyeed, ama xildhibaan ahaaw, ama wasiir ahaaw, ama madaxweyne ahaaw, ama taliye ciidan ahaaw, ama haween Soomaaliyeed ahaaw, si deynta nalo kaga daayo, qof walbo Soomaaliyeed qayb buu ka qaadan karaa. Waxaa nalaga rabo waxa ay tahay kow, inaanan isticmaalin xoolo aanan haysan, in haddii hadda madaxda qaranka nahay aanan qorqorin warqado kale oo dhibaato dalka u keenaya. Waxaa nalaga rabaa inaan soo marno shuruucda IMF-ta iyo World Bank-iga oo ah isla xisaabtan. Waxay rabaan haddii aad lacag bixinayso ama kontrakti la bixinayo in loo tartamo. Waxay rabaan dowladda Soomaaliya inay kordhiso canshuurta, macnaheedu waxay tahay dhaqaalaha soo golaya inay kor u qaado iyadoo isku filnaato. Waxaa loo baahan yahay in musuqmaasuqu uu dhab naga ahaado inaan la dagaalamo. Macnaheeda waxay tahay dhaqankii dowladnimo oo ahaa maxaa iga galay in lagu bedelo aniga iskale. Waxaan idin sheegayaa haddii marka dowladda Soomaaliyeed oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan hadday aqbalaan kow, inaan dalkan loogu dhaqmin si dal aadan adigu lahayn, in dalkan aan laga qowlaysan, in dalkan aan laga dulaalaysan, in dalkan uu leeyahay dalka annaga iyo carruurteennu aan leenahay, in dalkani uu yahay dal mustaqbal leh, dal dekada leh, dal bad leh, dal khayraad leh, dal dhulkiisa hoostiisa iyo baddiisa hoostiisa ay khayraad ku jiraan, dal meesha uu ku yaallo adduunyada ay isku haysato. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay mar labaad maskaxdooda furaan. Marka aniga iyo madaxweynaha siyaasadeenna waxa ay tahay sida soo socota: haddii aan la dagaalanno musuqmaasuqa, u hoggaansanaano sharuucda adduunka, ka foojignaano inaanan dalka dhib kala gelin muddo 2 sanadooda ama 2 sano ee bara, iyadoo ku xiran sida annagu aan u shaqeyno, waxaan fursad weyn u leenahay in deyntaasoo dhan nala ka wada. Haddii marka aan sanad intaan joogno markiiba aan ku baasno shuruudaha nalaga rabo, waxaa soo wanaagsanaanaya caafimaadkeena dhaqaale. Waa arrin marka aan rabo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ku baraarugsanaadaan, oo ah mas-uuliyad wadareed. Haddii laakiin aan sii wadno dhaqankeenni ahaa dalkan cid iskala garan mayno, qof waliba ha ka dukaamaysato ama ha qowlaysato, dhibka ummadda mustaqbalka u imaanaya aniga xanuunkayga maaha. Haddii dadkiisa ay ka aamusaan, indhahana ay ka xirtaan, nasiib darro 10 sano kadib waxaan ku jiraynaa tuugsigaas iyo qaranjab, qabjab iyo qalbi jabka aan ku jira. Siyaasadda aan ku shaqeyno marka waxa ay tahay siyaasad hadafkeedu fogyahay oo ku qoto dheer, ku salaysan hadaf qoto dheer, 10 sano, 20 sano, si caruurta
anagoo aan dhalnay iyo kuwa aan awgaha u nahay iyo dadka soomaaliyeed oo xaq noogu leh inaan siino soomaaliya kan ka duwan aan hadda ku bilowno inaan ku jihayno jidka sharafta. Waxaan ku xigaa marka lixda bilood soo socda inaan kobcino dhaqaalaha la dagaalamo musuqmaasuqa dadka shaqo u abuurno ololka waaweynaa noo yaalla. Waxaa noo yaallaa in dastuurka soomaaliyeed shaqadiisa la bilaabo sidaad maqasheen oo ah shaqo aada u muhiima, laakiin ay muhiim tahay in soomaalinimada laga eego in awood qaybsiga dalka laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo maqaamka gobolka Banaadir, in laga shaqeeyo 2020-ka waddankan doorasho noocee ah ayuu galaya, in laga gudbo qabiilka oo loo gudbo xisbiyo. Waxaa noo yaalla shaqooyin waaweyn, sidaas daraaddeed shaqooyinkaas noo yaalla ma xamili karaan in dalkani uu ahaado dal aan laga naxayn ama dal aan dadkiisu gacmaha ka wada qabanin. Waa inaad ogaataan qof waliba oo qarannimada jidka ay ku taagan tahay ka leexiso inay mustaqbalkiinna ku khamaarayso. Haddaad aqbalaysaan in mustaqbalkiinna lagu khamaaro, ku soo dhawaada 27 sano soo dhaafay. Haddaad rabtaan nolontii hore ka duwan, dhexdhexaad lagama noqon karo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin sheegay anigii madaxweynuhu markaan shaqada bilownay in dowladdan ay noqonayso dowladda shacabka. Dowladda shacabka macnaheedu waxay tahay waxaanu kulannahay inaan nala xisaabtantaan. Haddii adduunyada ay lacag nooga timaadana waan idiin sheegaynaa sida lagu bixiyana waa la idiin sheegayo. Haddii shaqo wanaagsan aan haynana waa idiin sheegaynaa, haddii naga xumaatana waad idiin sheegaynaa. Waxaan ogolnahay dowlad wanaag, waxaan ogolnahay in nalala xisaabtamo. Marka ugu dambeysa waxaan aaminsanahay sida keliya oo xalka Soomaaliyeed looga bixi karo inay tahay hal dariiq keliya. Dariiq keliya waana dariiqa soomaalinimada, kuwa kaloo dhan waa la soo tijaabiya waana lagu khasaara. Annagaa shaqaale idiin ahoo diyaar idiin ah inaan idiin sheegno meesha shaqadii aad noo igmateen ee maraysa mar walba. Sidaas daraaddeed ayaanan idin dhihin annagaa ciidanka idiin dhisaynaa ama taakulaynayna. Sidaas daraaddeed ayaan caawa idin hor taaganahay anigoo dhinacyada iga taagan yihiin ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan u taaganahay in aan caawa idiin sheego guddiga taakulaynta ciidamada Soomaaliyeed oo uu madax ka yahay jenaraal Axmed Jaama, oo ay ku jiraan culimo Soomaaliyeed, Sheikh Cali Wajiis iyo Allaha barakeeye Sheikh Nuur Baaruud, rag iyo dhalinyaro halkan aad ka maqlayseen, qaarna dibadda ka yimaadeen, qaarna halkan ay joogaan oo dumarna ay ku jiraan, iyaga isxil qaamay oo hawshan ka shaqeeya, iyagaa loo dhiibayaa ama aad u dhiibaysaan dhaqaalaha, iyagaa ka mas-uul noqon doona. Kow, haddii aad walwal ka qabtaan inay jiraan dad Soomaaliyeed oo dalkooda u taagan, waa aniga idiin sheegay jeneraalkeenni taariikhda Soomaaliyeed sharafta ku lahaa, haddana isagoo weliba dalkiisa intaas u soo daalay weli diyaar u ah inuu weli taagan yahay buko, sababtoo wuxuu ka walwalsan yahay dalkiisa meesha uu joogo. Haddaad walwal ka qabtaan aaminka lacagta, waxaan idiin caddaynayaa koonnada halkaas ku qoran, iyagaa ka mas-uula, iyagaa laga rabaa inay gaarsiiyaan ciidamada, iyagaa go'aan kala gaari doona mas-uuliyiinta oo madaxweynaha iyo taliyaasha ciidamadu ka mid yihiin, iyagaa ku bixin doona meesha loo imaday. Sidaas daraaddeed haddii aad ka fikiri laheedeen wax aad ku marmarsiyootaan, ma jiraan waxaa ku marmarsiyootaan. Waxaan marka codsanayaa Soomaali
هذا ربطان إن نكبح إنه قبيلة هذا ربطان إن نكبح إنه وحيابهان أن تسو شكينا يو لبعض دومد سوماليا كهايا أو مسوماسو وكمية دريغة كيرية أو مسوماسو قاس أنا قبح كرنا سومالي لماذا أنكو قاري كرنا قب كيني يا شرفتني يا كرامة أنا أنكسو عشان كرنا وحي كاينا نسنا عيدا قرن سيدة كيرية أو أن الدنيا تبقى صورنا هون كرنا سيدة كيرية أو بحرمة بكرنا سيدة كيرية أو أن دب شرفه ويالن كرنا سيدة كيرية أو أن دل كان هرمر بقارثين كرنا وحي كاي إنا نسنا عيدا قرن أنا ومركا هدي أنا مسؤولين تي أدي متين وأدي كدي شقينا أي وكسوف عنا قيبتني إن الدين شيخنا كو لبعض هذا ذلك هي ستي ماشى ذلك اللو تاريخ إن الديار قلنا هاي سيدا يعيدا كان الديار وين أن نقول إن النفط يا نسينا ذلك لكن دل عن شعب كيسو يستاجي شعب عن دولة دي زكرب يستاجي شعب عن كردورا حمانتا يا سمانتا شعب عن أنت استعجل لين كمان نقوم كرنا إحنا حار تلقينا وجود كل عاية دولة ما يلنا دولة نمدي سومالية دو مقطع شعب سومالية دو حلا يهاي ما أنت نوجود دولة هاي عن كم عايز تفصلنا كلهم أنت أسمعكوا فهم رواينا دين شيعو تلقينا وجود سومالية دواتو بدن لكن محمد أي ناس إذا ندين شيء مال رجده إلا ذا يفتين لكن كلية أي مكان تهاي إن كعمها ومد الصومالي دولا نسخب صدام حكوا الولين عداد مخشان سياسيين أما تذكر أو مرمر نهاية لبعدها مال لقى الشقية وعن نبكى نعين مجفته لكن سؤال شو عيد هاي مجد كم كهبا وصلنا مثل جهاد كهبا وصلنا وحنا من سنة إلى باتري تتبصروا مركي عن أوف يعني نيجي تاي ونجدك بتاعنا جدك زيها هذا بهره هذا هذا بوره أنا غطى مرمر مجدي يقود عمر كهبين كل قصفر أي وعندي شيء قال لكن جدك ما بتاعنا وعندي بدل قال يا مدة صوص حتى إذن كانوا حنا كقط سنة يا هذا فعليم بدن قاضي يا إنهم كنت هجنان دون جد كدول إن ماذا الصومالية أمهم عليم بدن قاضي يا شغلة إنه هو الرئيسين يا هان دون الدفاع إدا شرفته يا كرامة ومدة الصومالية حتى هدي كل في سين لقاجور فعليم بدن قاضي إنه dan to ugu horeeyso Omar walba ka shaqeyn doona inay ahaan doonto danta umada Soomaaliyeed idin kana waxa idin ka codsanayaa sida soo socda رئيس وزارة قيرها أيها بلن قاد إن حكومة أي لبعتن كن أو دور سين دونتو قد يقول تاكور أنت إذا مدى سلو دردر قليه هولا هريا لا موسى محمود جيسو مقالة مقدسو